Komishinka qaranka ee xakamaynta AIDS-ka ayaa magaalada Laascaano gaar ahaan Hotel Habiib kulan ugu qabtay isuduwayaal ka socday 7 wasaaradood iyo mas'uuliyiinta gobolka Sool. Wasaaradahaasi oo kala ah warfaafinta, waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo diinta iyo waqafta, kuwaas oo ay wada shaqayn leeyihiin Komishinka xakamaynta AIDS-ka. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in la dhiso guddida heer gobol ee Komishinka xakamaynta HIV/AIDS-ka ee gobolka Sool kala shaqayn doona howlaha qaranka u hayo. Guddidan ayaa waxaa gudoomiye u noqon doona gudoomiyaha gobolka Sool, halka uu xogeyaha guddidaasi noqon doono isuduwaha Komishinka xakamaynta AIDS-ka ee gobolka. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha shaqaalaha ee Komishinka xakamaynta AIDS-ka, iyadoona ay ka warbixisay muhiimadda kulankaasi isuduwaha Komishinka xakamaynta AIDS-ka ee gobolka Sool, Hoodo Maxamed Ibraahin. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwayaasha 7 wasaaradood, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, Dr. Maxamed Jaamac, iyo dhammaan xubnaha ka socda Komishinka xakamaynta AIDS-ka. Intaa kadib, maanta waxaan furanaynaa kulankaas oo lagu dhisi doono guddi heer gobol ah, guddigaas oo ka koobnaan doonta 7 wasaaradood aad maanta ku joogtaan meetingka, iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Guddigaas oo ka shaqayn doona ama ay la shaqayn doonaan Komishinka xakamaynta AIDS-ka heer gobol. Marka insha Allah meetingkeenu wuu inoo furan yahay. Agaasimaha shaqaalaha Komishinka xakamaynta AIDS-ka Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa dhankooda ka warbixiyay kulankaasi iyo muhiimadiisa. Waxaynu dardad gelinaynaa guddigii hagista heer gobol ee Komishinka qaranka xakamaynta AIDS-ka oo aynu horo soo aasaasnay, laakiinse maanta waa dardargelin. Hore waxaan ugu samaynay inay ahayd maan filaya bishii June xafiiska bara saabka. Waxaanu doonaynaa in guddigaa dardargelino guddigaas oo guddiga heer gobol ee Komishinka qaranka xakamaynta AIDS-ka. Waxa uu gudoomiyaha bara saabka, xogeyna waxa uu ah isuduwaha Komishinka qaranka xakamaynta AIDS-ka. 7 isuduwana waxay ka yihiin xubno. Guddigaas waxay la shaqayn doonaan Komishinka. Waxaanad ogaataan shaqada qaranka ee Komishinku hayo wasaaradihiina xeerka waafajiyey oo soo geliyey. Wasiiradiina waxay u yihiin golaha hagida heer qaran bay u yihiin, halka adiguna heer gobol ka tihiin bay iguna wasiiradu yihiin heer qaran, madaxweynuna jeerin ka yahay. Waana xanuunku HIV-gu waa crosscutting baa loo yaqaanaa, amba waa sagtaro fara badan buu gelayaa. 7 wasaaradood buu khuseeyaa. Shirar baad yeelan doontaa joogto, amba 2 biloodla amba 3 biloodla. Shaqooyin baynu qorsheysan doontaan inaad qabataan, inaad u ogaataan oo saa ula socotaan. Waxaana jidaynaya xeer lambar 672014. Shaqaduna way idiin bilaaban doontaa. Marka maxaa la idinka rabaa? Waxaa la idinka rabaa qorshayaal heer qaran iyo kuwa heer gobolinka iswaafajinaya, shuruucda heer qaran idinkoo ku shaqaynaya, idinkoo soo saaraya policy ama policyga heer qaran idinkoo ku shaqaynaya, habraacyo idin gaara idinka oo aad samaysataan shaqooyinkiina iyo hawl maalmeedkiina iyo hawsha say ku soconayso. Waynu ognahay shaqo kasta waxay u baahan tahay markay guddi tahay in shaqada la qaybsado. Wasaaradana way isugu jirtaan oo kollayday wasaaradii ugu muhiimsanaa bayaan booran baadan doonay ama ugu shaqada badnaa ama la is-oran karayay arrimaha bulshada ayay inta badan ka shaqeeyaan, ayaad ka kooban tihiin. Marka waxaa la doonayaa in shaqadaasi ay ka soo baxdo ama shaqadiinu ay noqoto mid waafajisan shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka, waxtarna inoo leh, lagana faa'iidaysan karayo. Inkastoo in dhaweyto aan ku ammaanayo isduwi inuu aada u shaqeynayo ilaa weliba qayrilxad si wanaagsan u shaqeynayo, waan ammaanan yahay heer gobol ahaan iyo heer qaranba inay ogaadaan baan jeclahay. Liibaan qaran, warbaahinta qaranka, Laascaano.